munaasibadda xab maamuuskeeda sida heerka sare loo soo agaasimeysa markana ugu shaacinayay inuu yahay mushruuc u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kana qarsoomtay hoteel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Salaadiin Cuqaal Duqeyti Waxgarad, xildhibaanka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland, iyo dadweyne kale oo si weyn u taageersana musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxna barbilow kulankan iba fulaysa markana goobta ka shaacay musharaxnimadiisa xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Soomaalilanta jecel, dadka Soomaalilanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Soomaalilan u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay, waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhankooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah Salaadiintii iyo Cuqaashii ka soo qayb gashay oo si weyn u taageeray musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali. Inaanu kursiga muddada dheer maqnaa oo maanta aan doonayno inuu gacantayada soo galo inaanu u igmanno Saleebaan Yuusuf Cali Koore weeyaan. Waxbay kala wada doonayaan, cid walba oo sharaxanay waxbay doonaysaa, cid walba oo sarixi doontaana waxbay doonaysaa. Waxay la tahay dee cid waliba halkay istaagto unbaa laisu taagayaa. Haddii Alla idmo oo abaalkeeda way helayaan. Dadka waxaan ugu bashaaraynaynaa inaanu u hayno wax isdhaafsi wax la yidhaahdo. Idinkuna nala ogaada ninkii doorasho doonayow ee aanu berri soo baxayow ee aanu soo saarnow Saleebaan Cali Koore cudud iyo calaf iyo maal nagula dooro. Sidaasaan hadalka ku soo gabagabaynaya. Fariimaha waxaynu farannaa inta dibadda jirta, waynu farannaa leedahay war nala doorta Saleebaan. Maanta halkan ka taageerayaan mudane Saleebaan insha allahu taala. Aad iyo aad waxaan ugu celcelinaynaa Saleebaan Cali Koore, waxaanu u wadnaa musharaxa inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Koore dhankooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos, wasiirka Kaashaandhiga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka hore wasaaradda biyaha Baasha Cali Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbixaakimka talada haya ee kulmiye Xuseen Aadan Cadde. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in si weyna u taageersayeen musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhammaanna waa la muujiyey taageeradii. Saleebaan waa inoo sharaxan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada codka leh inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saleebaan waxaan leeyahay dee maanta kursigii kaama maqnay, waad fadhidaa dhaartii unbaa ku waxdhee. Wasiir cusub baa lahay dhulka markaan marayay dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay registration-kii la adeegay noo muuqday ninkii kala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay dhulka. Marka u horreeya ayidaya oo la socda qalbi iyo qaali baan la socda raasanahay Cuqaashii guurtidii indheergaradkii intii halka ka hadashay codkii ay ku hadleen waan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo mid aan ahayn cod wax tara oo saacatana la hadlaaga xabadda la rido ka qiimo badan. Marka innagoo kulmiye ah, innagoo maxay ahayd toy degaamadaas ah, innagoo Soomaaliland ah, ayaynu waxaynu ku codsanaynaa cid kastoo ay khusayso arrintaasu inay gacan ka geysato. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa musharaxii ugu horreeyay ilaa hadda shaaciyay inuu tartamayo qabashada xilka guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliland ee ilaa hadda aan bannaanan. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.